maamulka Jubaland ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo dagaal uu ku dhexmarayo deegaanka Bohol Garas oo ka tirsan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeled ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen shan ruux ayna ku dhaawacmeen tiradada oo ka badan 10 ruuxa. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumal oo ka hadlay dagaalka u dhexeeya labada beelood ayaa sheegay in ka Jubalandahan ay aad uga xun yihiin dagaalka dhexmaraya beelahan loona baahan yahay in si degdeg ah loo joojiyo. Wasiirka ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay culada joojiyaan, waxaana uu sidoo kale ciidamada dowladda ugu baaqay inay kala dhex galaan beelahan dagaalamaya. Marka uu horeeyo waxaan baaq u direynaa beelaha ku dagaalamahayo degmada Doolow oo runtii waqti xasaasi ah oo lagu jiro arrimo doorasho, lagu jiro waqti adag. Saacadan waxaan moodaynaa in laga gudbay dagaaladii qabaa'ilada. Arrintaas marka waxaan doonaynaa dagaalkaas in la joojiyo, dadka reer Doolow iyo dadka reer Luuqba arrintaas ay u istaagaan, hadday yihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ama ha noqdeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ama ha noqdeen kuwa booliska ama ha noqdeen kuwa nabad sugidda. Barnaamijkaas waxaan doonaynaa dagaalka in la joojiyo. Dad baa saacaddan barakacahayo, dad baa dhiiggooda daadanhayo. Labada beelood oo halkaa ku dagaalamaysa labadaba waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Dadka reer Gadoodka, khaasatan dadka reer Daawana, inay arrintaas ay maaragtay u istaagaan la joojiyo, hadday yihiin ganacsadayaal, hadday yihiin culimowdiin, iyo hadday yihiin salaadiin, iyo hadday yihiin ciidamada dalka intaba, arrintaa in la joojiyo. Dhiiggaas inuusan dhiig dambe uusan ku daadanin deegaanka Gaawo Daawo. Qolooyinka dagaalamahayo oo reer Bohol Garas iyo reer Gabaweyn oo maxaan ku idhaahdaayey siyaasiintoodana, waxaan ka codsanayaa in arrintaas la dhexgalo, fursad aan la siinin dadkaas in la kala joojiyo dhiiggooda, inaysan isku daadanin. Wixii hadda dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha caafiyo. Waxa dhimanaya waa dadkeenni, waxa barakacaya waa dadkeenni. Salaadiinta, ganacsadayaasha, culimowdiinka, ciidamada qalabka sida, in arrintaa laga howlgalo. Doolow, beled xaawo iyo Luuq ku dhaqan, in si wadajir ah loogu gurmado in maxamkuda arrintaa la joojiyo. Dagaalkan u dhexeeya beelahan walaalaha ah ayaa salka ku haya isqabqabsi la xiriira dhul ku yaala deegaanka Bohol Garas oo ka tirsan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdirsaaq Cabdalla, wararka warbaahinta Daljir. Maalgelinta Bangiga Islaam. Bangiga Islaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka, waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah.